xisbiga mucaaridka iyo wadaniga ee Soomaaliland ayaa sheegay in dil loogu hanjabay afayeenka xisbigaasi Barqad Jaamac Batuun waxaanay sheegeen in dacwadu ku saxeexan yahay gudoomiyaha xisbigu oo la xidhiidha arinta dilka ee loogu hanjabay afayeenka xisbiga ay u gudbiyeen hay'adaha amniga ee dalka xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka iyo wadani mudane Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hay'adaha amniga ugu baaqay inay arintaasi si hufan uga shaqeeyaan isla markaasna ay ka soo saaraan maxsuul rasmi ah waxa uu saaka gudoomiyaha xisbiga wadani u gudbiyay laamaha ammaanka sirdoonka CID-da xeer ilaalinta iyo dhamaanba gudoomiyaha gobolka wasaaradda arrimaha gudaha dacwad ka dhan ah isku day dil oo loogu soo hanjabay afayeenka xisbiga wadani Barqad Jaamac Batuun waxa aanu la wadaagnay isku dayga dilka ah ee loo soo diray Barqad Jaamac Batuun dhammaan hay'adaha amniga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu gudoomiyuhu ka dalbaday hay'adaha amniga inay baaris degdeg ah ku sameeyaan sharciga la tigsadaan soo qabtaan maxkamadna soo saaraan runtii waxa xusid mudan oo xisbi ahaan naga go'an in aan dacwadda aanan ka harin sida uu gudoomiyuhu u gudbiyay saaka waxaanu xeer ilaalinta guud iyo hay'adda dambibaarista ka sugaynaa in ay qofka ku hanjabay isku dayga dilka ah inay soo qabtaan maxkamadana keenaan runtii waxaan la wada soconay ama aynu ognahay ka wada dheeragsanahay in had iyo jeer dadka la soo qabto ama la yiraahdo hebel baa baragraf Facebook nin mas'uul wax kaga sheegay oo maxkamad lagu geeyo oo la xidho tani maanta way ka duwan tahay waxa weeyaan afayeenkii guud ee xisbiga ayaa handadaad iyo hanjabaad iyo dil loogu baaqay waxa maanta sharciga Soomaaliland iyo hay'adaha amniga hor yaala hal xidhaalo weyn runtii kaasoo ah si ay guri ay ka qabanayeen ay soo qaban jireen dadka ay ahaa baragrafad mas'uul wax kaga sheegtay tuka weyn baa taala waxa aanu eegaynaa oo aanu sugaynaa sida ay uga falceliyaan waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan hawsha u soo qabtaan dhammaan hay'adaha ay khusayso waxaan halkan cadeynaynaa ama aan baaq u direynaa taliyaha ciidanka booliiska haddii saacadan hadlana wixii ka dambeeya xariishiir soo gaadho ammaankiisana oo halis galo waxa mas'uuliyadda leh hay'adaha amniga ee qaranka waan ugu baaqaynaa marka waan uga siinaynaa wax la qarinayo runtii ma aha halkan waxaan ku cadeynayaa ku hayaa waraaqihii aan u gudbinay hay'adaha amniga dhamaantood waxa kale aan ku hayaa tii loogu soo hanjabay oo la soo daabacay oo lambarkii ku yaalo qofkii ka soo hadlay ku yaalo waxaan naga ballan qaadinay hawsha ay soo dhameyn doonaan haddii la yiraahdo waxa hal xiraalo weyn oo maanta hor yaala hay'adaha amniga waxaan runtii leenahay sida ugu dhaqsiyaha hawsha oo inagu soo joogtaa xogaye ma jirta cid atuun ka qabtaan idinku aad ku xusteen dacwada aad gudbiseen anagu da shakhsi waxaan tuuba ma waxaan haynaa cadeyntii waan haynaa lambarkii looga soo hanjabay tuuba ma jiro lambarkiina waxaan ku wareejinay u dhiibnay way ku qoran tahay oo iyadana aan soo daabacay u dhiibnay hay'adda dambibaarista qaranka iyagana ka sugayna runtii inay soo qabtaan oo ay sharciga hor keenaan runtii marka maxay idin qorsheynaa hadii arrinta ay ka jawaabi waayeen annaga go'aan bar ka soo saari doonaa waana sharciina ka jawaabaan waana mas'uul xisbiga kale ma qof sharci oo meel iska taagan runtii Axmed Nuur Ciise telefishanka bulsho Hargeysa.